Masuuliyiinta xisbiga mucaaradka gobolka Daadmareer ayaa qalab isboorti oo dhammaystiran ka gudoomay dhallinyarada xisbigaas ee gobolka Jagdheer. Munaasibad kooban oo lagula kala wareegayay agabkan ciyaaraha ayaa lagu qabtay xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay magaalada Oodweyne, waxaana goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarsareysa xisbigaas ee gobolka Daadmareer Xildhibaano iyo weliba bahda isboortiga ee gobolka Daadmareer. Agabkan ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee wadani ugu talagalay dhallinyarada gobolka Daadmareer ayaa ka koobnaa kubado, billado, koobab iyo weliba dareeska lagu ciyaaro kubadaha. Waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xubnihii dhallinyarada ahaa ee ka socday xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Togdheer ee iyagu wakiilka ka ahaa qalabkan isboortiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waanti waxaan salaan laga sigaa madaxweynaha mustaqbalka ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye ku-xigeenka ahna madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Axmed Cali, hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha heer qaran ee xisbiga wadani ee dhallinyarada Maxamed Sidiiq Dhambe, iyo dhammaan madaxda sare fulinta xisbiga wadani heer qaran. Ruhaanti waxay iraadeen iyo gaarsiin salaam ballaaran gobolkii Daamareed. Ruhaanti gobolka Daamareed gobollada kale uu ka duwan yahay waa gobol ruuxaantii isbeddelka jamhuuriyadda Soomaaliland nambar wanka ah. Ruuxaantii waxaan xasuustaa markaad xisbigii mucaaradka ah la oran jiray kulmiye, ruuxaantii aad doonaysay inaad rooga oodina dhigteen, iyo maanta wixii abaal iigu guday ruuxaantii waa laba sheeko oo kala fog ruuxaantii. Marka anagu hadda xisbiga wadani diyaar baan yihiin ruuxaantii, daayateen garab qabanno ruuxaantii. Waxaan sidaad ruuxaantii aad codkiina iyo muuqiina iyo wixiin u muuqdaan ayaa ruuxaantii waxqabadkiin u muuqanayaan. Ruuxaantii baahiyihii aasaasiga ah ee gobol ahaan jiray gobolka ka maqayin ahaada waxbarashadii, caafimaadkii, dhaqaalihii, garoomadii sportiga, kuwii diyaaradaha, wixii bay ka maqayin ruuxaantii. Xisbiga wadani marku ku guleysto talada qaranka Soomaaliland, ruuxaantii waxaan ballan qaadan waxay doon fadhidaan ruuxaantii. Waxaan ruuxaantii aad gashataan ayaad naga rabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta la ciido dhallinyaradii gobolka Daadmareed. Anigoo ku faraxsan sida wanaagsan ee noo soo dhaweeyeen. Hadlabaadka waxaan leeyahay waxaan xasuusin lahaayeen kuwii dhawaasaaba ogsoon tihiin kaarkaad ku kooraan. Kaarkaad muddo gobol ka walba loo tirtamaya. Bisha tobankiidaa laga yaabaa loo tirtamay. Magaas cududeen iyo dhallinyaradan imaan u muuqano. Waxa Soomaaliland oo dhaynoo dhallinyaro run ahaantii iyo haween. Magaa kolley aad iyo aad waxaan aaminsanahay oo gobolkii guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi inuu ku faanayay. Gobolkiisa ay inuu cududeen ka muuqan doonto kaarkan si weli uga qayb qaadan doono. Madlabaadkana aad iyo aad baan ugumaasay saa la idiin sheegay ee qalabkuna intuna maaha ma noqon doonto markii nagu horreysay iyo markii nagu dambeysay toona. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay aqoonyahan Cartan Jaamac iyo xildhibaan Maxamed Jaamac Bullaale, waxaanay u mahad celiyeen dhallinyaradaasi. Waxaan sababnaa qolada inoo timi ee dhallinyarada ee ka tirsan garabka xisbiga wadani ee ugu soo gashay hadiyadan qaaliga ah ee ugu talagalay kooxaha kubadda gobolka Daadmareed. Waxaan leenahay soo dhawaada waan idinka gudoonay. Markii koowaadna ma aha, markii u dambeysayna kulay noqon mayso. Xisbiga wadani waa xisbiga dhallinyarada, had iyo goor uu garab taagan dhallinyarada. Halkaas aanu jeclay insha Allah in dadaal ku soo doono waan idinka gudoonay soo dhawaada. Waxaanan leenahay dhallinyaro insha Allah xisbigu guushiisa ayuu sugaynahay guuleysta xisbiguna. Waxaanu salaamayna dhallinyaradii inoo keentay hadiyaddan. Aad iyo aad baan mahadsantihiin dhallinyaraduna aanu iyagana ugu goobaabinayna inay magaras ah ayaguna ciyaaro wanaagsan ay ku keenaan oo ay ka badiyaan gobollada ama degmooyin kale xisb ahaan markay ku ciyaarayaan. Marka haddii la yidhaaho aad iyo aad baan idin ku hogaynaynaa. Marka qalabkan sporti ee koobab kale ee biladaale ee dharkii kubadda cagta le aad iyo aad baan nigu mahadnaqinaysaa noo soo gaarsiiseen, aadna waa ugu mahadsan tihiin. Dhallinyaradii gobolka Daadmareedna way nala fadhidaa. Waxaanu jecel lahay haddaan gobolka Daadmareed nahay inaanu koryaalka soo socda aanu gaarno. Haddaanu talada qabsanno, haddaan xisbigan wadani nahayna, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kor u qaadi doono aqoontooda iyo caqligoodaba. ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Daadmareed Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa la dardaarmay dhallinyarada gobolka Daadmareed ee sportiga, isagoona ku booriyay inay ka fogaadaan balwadaha iyo waxyaabaha manka dooriya. Ka guddoonay qaabkan sporti ee isugu jira dharkaayeen
لحده كبدها كوك هديدها يا روح ألوك لقاته بالذا هي أمانت نقصه دردين هديها تين اللي يرد قبل كتوك دير إذن كو كلا سواق يبقلين مناسبة عيدة فدرقة هي أمانت المتقانة بسرين لعيدي سيدا أوقيت وانيزي كو قدوني ما حد نقبل لنا وانيزي سو تشيدين وعن كلا فرين تالك مغفر يا للي يرد مانت جمهورية سومالي لأمريكا تيو تشوكتو غارهانكو كون غوبر داد مريد ان سبورتس وحكمي هاي وحيا ما غفر للي يرد قيمة هي لسا نورسي سنة كقيم قاطع وحكي لالسا بالوده سيداقاتك سيارك تهريبك هي لغن حمضة سيدا اوقيت وحان ذكا عطسرية انا كفو قاتان بالوده عن صور شيقي اسلامر كان هكذا قيب قشان السبورتسكا وحن ذكرت لنا يايدكنا إنا كفو قاتان حسب قواتاننا وحن لاري يوحي يقدر قلب السبورتي كو سابسا يوحي هرومارين كو سابسا لسيسا مسكحة لاني يرادا ديار بان سباب علي ورالك حكت بيها تلفشن كعالمي قاستار مقالة أوذويني.